دينو نغو سكفر فرنا حتى حيوانكو ويهي لنجري نبيك هاتي حمان لغو صهاد القاض ابن حجر كتاب كيس اللي هذا الدرر الكامنة وحاو كحوسا يا وحاو الوقتي من غوريسك آمان من كي تتارك اللي رجل مسلكا يكسو دولين يتبيين ايا وحي استعمالين اما اي اسكاش اللي سميين من كي قالا دها كريستنك ويوغاين دي كريستنك ونين مسلكا لده قالا ميا مركا وحي وقالا دين دي انت كريستنكا اني فافيا نكي هقامين اي تتارك هلاك اللي رجل ايدا arinta oo qoladay naagtii sino waa tii kristaanooday marka kuwi kristanka faafinay qaar kamida oo maxfal weyn oo tobanaan kun oo qof ay joogaan diinta kristanka dadka u sharxaya ayaa nabigu caay alayhi salaatu wasalaam uu ku celceliyay umadaadu badanina way dhageysanaysaa tobanaan kun oo qof ay halkaa ku xidhan ayaa xamili waayo xarigii intu soo goostay ayuu aad u qariin u xafuujiyay waa laga fujiyay oo ayaga waa la xiray dib baa loo celiyay qaar baa waxay rawnay intii hore kuguma soo boodayn baalku ee markii aad cayda bilowday maxamed caayis ayuu baalkani soo fakalay wuxuu yidhi maya kaan caziiza mid shari sabu ahaayo yara qalifsano marka dhow jeer baan faraha saa ugu fiiqayo ayagu wuxuu mooday inaan isaga ku socdo ama aan dilayo cayidii halkii ka sii wada haddana canaadkaasi uu ku celiyay ayagii intuu soo muruxsaday ayaa cunaha ku dhegay waa kala jaray biyo buuflaha wax ka fujiyana waa la waa ilaa intii naftu ka baxaysa wahadii nusratu lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam kisa sugan weeye oo culimmadu maraajicdooda ay ku warramaan jawaabtiina waxay noqotay dadkii uu kristanka uu sharxay u dhigayay afartan kun oo qof oo mankii maquulka la yidhaahdo ka mid a ayaa halkii ku islaamay oo waxay arkeen arrintan cajaa'ibka ah ee ilaahay uu sameeyey subxaana wa tacaala iyo xaqii sabab bay u noqotay isagoo gaalnimu doonaya dadka la doonaya islaam bay sabab u noqotay hilimaadku ilaahay nabiga u heliyay calayhi salaatu wasalaam daraaddeed.